Guddida Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland ee maalmahanba ku sugnay magaalada Ceyrigaabo ay weheliyeen qaar ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda gobolka Sanaag ayaa jaamacadda Sanaag ee degmada Ceyrigaabo maanta si rasmi ah ugu dhaariyay shaqaalihii ka hawlgali lahaa bixinta kaararka cod bixinta ee doorashooyinka Soomaaliland ee gobolka Sanaag qaybintoodu ka bilaabmayso 12ka bishan ee ku jirno kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyay tababar uga socday jaamacaddaasi waxa ugu walaahay dhaartaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay komishinere Cabdiraxmaan Cismaan Aadan Weydi iyo Saciid Cali Muuse oo ah fayeenka komishanka doorashooyinka Soomaaliland iyo weliba xubno kale oo ka tirsan guddidaasi kuwaasi oo si adag ula dardaarmay howlwadeenada ka qayb qaadan doona qaybinta kaararka cod bixinta aynu ilaa shan adduunyadeen iyo akhridaynaba shantaa cisho yaanay nolosheenna mustaqbalkeena sii jinin qof walaba ku dadaal qof kaar kalena inaanad u diidin mid aan lahayn aan siinin ama aanaanu idiin dhibin soo maaha beris wax kaar baa ladiin tirinaya soo maaha imika ma kaar haysataan annagaa iskale waa idiin dhibaynaa waa idinku aaminaynaa waxaan idinku aaminay maxaa inoo dhexaya bismi illah baa inoo dhexaysa magaca ilah baa inoo dhexaya oon idinku aaminay soo maaha haddii kale idin maana aaminin markaanu idiin tirino tira ku qaadanaysaan markaa soo celinaysaanna tira ku soo celinaysaan waxaanu idinku aaminay dadkii lahaa hadday idin yimaadaan siiya haddaana idiin iman noo soo celiya haweeye kaarkaa la idiin dhiibi doono berrito aad tirsan doontaan war kaarkaa qofkii lahaa siiya oo keliya weeyaan qof aan lahaynna ha siinina ujeeddadeennu oo dhan komishanku uu doonayaa waa intaa laakiin mid baanu haddana rabnaa mid aanu rabnaa waxa weeye in dadka ugu badani ay kaarkaa qaataan dad badan oo aan aqoon lahayn baa idiin imanaya dad badan oo wax kale ka dhadhacsan yihiin baa idiin imanaya waxaan u baahannahay inaan dadkaa qudhooda si tartiiba ula hadallo waalidkaa wax kuu soo baray waxaa maaha dadka berriso mustaqbalka dadka dalka dee hanan doona baa tihiin waxaa wax laydiin barayaa waalidkii wax idiin barayaa inaan meel ka soo baxnaan shaqada wanaagsan ay qabataan gobolkiinna waalidkiin jaamacaddiinna qaranka intaba wax bay u tahay intaba waxbaa ku taraysaan waxaa xumaadeen leexdana intaaba way saamaynaysaa jaamacaddaad magac u soo jiidaysaan aka dhigataan idinku faanaysaa berrito marka wax wanaagsan shaqaysaan ee aan waxba laydin ku qaban ee musuqmaasuq aydinaan samayn ee kaarkii amaanada si wacan u bixisaan waxaa kalena amaanad ku soo celisaan jaamacaddii waalidkiin gobolkii wixiiba waxbay taraysaa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceyrigaabo.